waxaan la qabaa odayaashii iyo dadkii iga horreeyay soo dhaweyntii iyo waxyaalihii laga hadlay. Laba kelmo yaran ku darayaa: Soomaaliya kursiga lagu dhagaa dhumiyey waagii, dhabaqooyinkii iyo jabkii laga dhaxlayaal, kadaa kuma dhurowdee, jidkaas waa ku dhimataa, hana dhiibi tirintii horey la dhutinaysaa, baabuur dhibcala iyo ninkii dhurac iyaal hayna, haddii layska dhaafahayo oo dhagaha loo daysan, janama kama dhaqaaqeen saqdhexa dabaqi dheeraa, dhabbaha kuma boqooleen ayagoon wadanin dhaaraan, rakaa dhiiranaa baa ka tegay oo kaa dhafoor adag, dharac ayay ku raacina ka joog dhagar xun baa taale, dhiig buu xamar ka meermeerayaa dhaawac iyo meyd, dhalasho iyo Soomaali buu dhowrayaa weli, dhuubkaasigana wuxuu diidan yahay dheelku go'idiis, dhaantada haddii laysla tumo tala dhanaanaato, haddii ay dhabowdo rasaas la isu dhiidhiibo dhabac kulul, haddii laysku rogo dhuxulo baaruuda, cid ma dhici kartidoo waa hubaa inaada dheelmayn, ha dhaweysanin oo hays jeclayn dhoon shuraa ka ah, dhabarka hayska saarana dhig waa naga dhaxaysaay, kuna dhiiban mayna ka samir ha isdhagooleyni, maamulkaagu dhuxul muudso iyo sibir dhan weeyaan, waa dhagax laqoo kale waxaad ina dhahaysaa, dhuunkaal weeye iyo kiimiko oo dhuunta mari waa, kaniingii dhilmaayadoo kaluu soo dhadhamayaa, ha dhaweysanin oo hays jeclayn dhoon shuraa ka ah, dhabarka hayska saarana dhig waa naga dhaxaysaay, kuna dhiiban mayna ka samir ha isdhagooleyni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.